war saxaafadeedkuna ay si wada jir ah u soo saareen labada xisbi mucaarad ee Soomaaliland iyo ciidiyo wadani oo nuqul ka mid ah soo gaaray xafiiska warqabadka telefishinka Star ayaa u dhignaa sidatan kulan ay maanta isugu yimaadeen labada xisbi qaran ee mucaaradka ee ciidiyo wadani ayagoo ka shidaal qaadanaya dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland oo sharci ahaan ku aasaasan yihiin qodobka 9aad nidaamka siyaasadeed ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxa saldhig u ah nabad tala wadaag dimuqraadiyad iyo sidoo kale hanaanka xisbiyada badan sidaasi darteedna xisbiyadu ay yihiin saldhigga dawladnimada sidoo kale hanaanka awooda lagu yimaado xisbiyada mucaaradku iyagoo og muhiimadda ay bulshada u leedahay qaran dimuqraadiya isla markaana dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland ku qeexay qodobka 1aad awooda iyo sidoo kale karaamada qaranimo waxa iska la shacabiga taasoo cadeynaysa in shacabigu yahay loo shaqeeyo iyo sidoo kale halka talada dalka ugu sarreysa xisbiyada mucaaradku iyagoo maanka ku haya in doorasho tartan xor iyo xalaal ah lagu hirgelin karo hanaan dimuqraadiyadeed ee dalka yaala taasina ay waajibinayso in ay xisbiyadu yeeshaan fagaare loo siman yahay oo lagu tartamo iyo sidoo kale hay'ad madax banaan oo doorashada hoggaamisa waxa ay isla lafagureen arrimaha la xiriira doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku mudaysanayd inay dalka ka qabsoomaan 17 bisha May sanadka 2022 iyagoona sid gaar ah u dul istaagay laba caqabadood oo kala ah hanaanka qabsoomidda doorasho saaxadeeda tartan loo siman yahay iyo sidoo kale xakamaynta habdhaqanka foosha xun ee ciidamada booliska kula kacaya musharrixiinta xisbiyada mucaaradka oo dheer isxog wareysi iyo sidoo kale falanqayn labada xisbi ay yeesheen waxa labada xisbi mucaarad ee u cidiyay wadani la wadaagayaan ummadda reer Soomaaliland saaxiibadeeda dunida iyo sidoo kale cid kasta oo danaynaysa jiritaanka qaranimada Soomaaliland in maanta warwar soo foosaaray doorashooyinkii isku sidkana ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee mudaysnaa isla markaasina ummadu ku gadaamay yahay sidii loo heli lahaa fagaare lagu tartamo iyo sidoo kale doorasho xalaal ah oo ay ka soo baxday natiijo ay ku qanacsan yihiin muwaadiniinta reer Soomaaliland waxaana ka mid ah caqabadaha iyo sidoo kale khataraha weeqi kara hanaanka xukuumadda oo faragelin ku haysa hanaankii doorasho iyo sidoo kale hay'adii u xilsaarnayd ee komishanka doorashooyinka qaranka oo sharcigu siiyay madax bannaani buuxda hay'adaha xukuumadda oo aan ixtiraamin shuruucda dalka iyo sidoo kale xishiisyada xisbiyadu galeen ee anshaxa doorasho iyo sidoo kale xeerka guud ee doorashooyinka iyo sidoo kale diiwaangelinta codbixiyeyaasha ee xeer lambar 19/2020 musharrixiinta xisbiyada mucaaradka oo culays iyo sidoo kale caburin lagu hayo isla markaana la xiray tiro badan oo ay hadda qaar saldhigyada ku jiraan qaar kalena lagu khasbay inay tartanka ka baxaan iyadoona loo geystay jiridil iyo sidoo kale handadaad ku khasabtay in ay ka tanaasulaan hankoodii musharraxnimo iyagoo xabsiga ku jira taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland oo weerar joogta ah ku haya xisbiyada mucaaradka handidaad iyo sidoo kale xadgudubyana kula kacay mas'uuliyiinta xisbiyada isla markaasina caadeystay hanjabaad iyo sidoo kale xadig sharci darro muwaadiniinta ku dhaqan jamhuuriyadda Soomaaliland isagoona u muuqda inuu ku shaqeynayo cadaadis iyo sidoo kale muqoonida xisbiyada mucaaradka isla markaasina uu ciidamada nabadgelyada u abaabulay qaab siyaasadeed oo ugu adeegaya xukuumadda iyo sidoo kale xisbigeeda kulmiye isaga oo taageerayaasha xisbiyada iyo sidoo kale shicibka Soomaaliland ural dhaqmaya hab xukun military iyo sidoo kale cadaawadi ku dheehan tahay una muuqda mid ka aradan aqoonta shuruucda booliska iyo ixtiraamka bulshada rayidka taliyaha ciidanka boolisku waxa uu si bareera ugu tuntay xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyeyaasha ee xeer lambar 19/2020 qodobkiisa 26aad firqadiisa 2aad oo dhigaysa musharrixiinta hawl wadeenada xafiisyada doorashooyinka wakiilada xisbiyada qaran lama xiri karo xilliga doorashada hadii aan lagu qaban iyagoo dambi ciqaabeed faraha kula jira xukuumadda kulmiye oo adeegsatay qayb ka mid ah ciidamada in ay xoog kaga qaadaan muwaadiniinta kaadharkii codaynta iyadoo aanu hayna cadeymo maqal iyo muqaala markii falkaasi ay dhacayeen xilligii ay socotay kaad qaybintu ugu dambeyntii labada xisbi mucaarad waxay madaxweynaha talada hayaa ugu baaqayaan in uu joojiyo xadgudubyada iyo sidoo kale ficilada guracan ee ka soo baxaya hay'adihii dawladda ee uu madaxda u ahaa isla markaasina wax ka qabto mushkiladaha hareeraha hanaankii doorashada ee dalka caqabadahaas oo dalkan dhaxalsiin kara cawaaqib xumo iyo sidoo kale dib u dhac aan laga soo waaqsan karin waxana warsaxaafadeedkan si wada jir ah ugu saxeexnaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Uciid Faisal Cali Waraabe iyo sidoo kale gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdi Qaadir Jirde xariir ku saar telefishinka Star Hargeysa hawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaa u leeyna qalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana
ayar farinta lacagtaada ka eego mobile-kaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaamiyuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furo Dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa Dahabshiil Group